الرحمن الرحيم حل بارد ومعسيهن وانا ومهد علنا يا رنتي درينكا ايو وحي موجينا يسا شرعي ونو مهيمي هاي يدو ظهر دعا ولغسي قلي نقود هان سيدا يحل بارد وشيغين شرعي عن مهيمة دي سوا شيغني افرتن قف وان شرعينا كجوغين حقوقنا لهين افرتن كونو قف ايا دالكا كسوغان وحين وباهين شرعي نظامية مركا كوروات دادكا سوماليانا وحلقا ربا الدين الدون كو قلين قدان وانا حالة انسانية حالة بن ادم نموية قف قحوتية وضلك هذا جوغا نينا دمارك تي شروع نو سميسيد ونا قرقارتيد وحي وبهنا نلسيو عرنتا هي الها وحلبان كو شغي هي ادى صدمة مارينت مسيبوين كي هادا قحوتية لما شرعية يكون لسيهين لبدا ولا بكون اللي تبنكي ايا اللسان هم لينا يا لبدود الشرعينا واحد سكخو سيئة هي قلوب الباب الشغل يوحي لسارن تاي شرعية دو داسي كوحو سن تاي وانا الله الله عمان كرا وين كلا دويهين ما يلك رسكتنا وشغوين كسكس وقلان وين ليهين علمان علي حاجي وكما هسين هدرين كيسة وحونا كاهل لي هنتي عرين مدلل نلال نوليد لباتوين بضانا لصو معليد اي تبتان قضبك كوبية تبناد دستورك أيا قرية سنانتا دادك صوماليات يينا عدنا عدك لتكورين ووليبا إينا يتهاي لغا هرتقو مركح حلبانك سيقارة نارما سقوضة فريسانينا ماشي لمرسين لها هي شروع دا يوبا هينا الدونك شروع واجرتا الدونك ودن بابا هدا مدو حابا لغسور رقبة أنتاي سيمنتك سيمنتك ليراد oo nimanka yuhuudda la yiraahdo ay sameysteen oo inaan arrimahooda iyo afaaruhooda la gelin ayay u sameysteen marka dadka soomaaliyeedna waa la samayn karaa oo la noocaas oo kale marka xildhibaan waa ku mahadsan tahay diyaar baan u nahay anytime inaan maaragtay hawshaas sidii aad u aragtid inaan maaragtay ka wada hadalno oo ka wada tashano arrinta tirakoobka xildhibaan mowlid tirakoobka wasaaradda qorsheynta ayaa iska leh waxaana la loonji gareeyey maalma dhaweyto ayagaa ka jawaabi kara in tirakoobkii sensaskii dadka soomaaliyeed in la sameeyo marka taas way guda galeenba hadda laba sano gudahood inay ku soo saaraan tirada dadka soomaaliyeed ee degan ama dadka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dadkeedu intay yihiin halkan waxaa maray kowdii bisha maarso 2023 sanadkan gudihiis sharciga national idga waad ka hadashay أقل كسرنا كوبي تونكي بيش مارس أيو صومري مدحوينو هنا لباتنكي بيش مارس أيو صحيح شرعي قاس مركا وادا غنقل وحالو قد جرا سيدي لوفولين لها أو دادك صوماليات وجمهورية فدرالك صومالي كنول أيوه اللهين أي ديجي أي أوبهناين أو مواطن نمو أرنت بجتك حكومة الصومالية كسو تشهد الشرعيان كسو باران دكتي in budgetka lagu daro sanada soo socota budgetka ah sidaasana lagu soo gudbiyo golaha wasiiradu ma soo gudbi karaan waxaan loo hayn budget arrinta muwaadiniinta la cunsuriyeeyay waa ka hadlay guud ahaan way isku laabanayeen qaxootiga iyo citizenshipka sharciga muxuu ahaa jinsiyadda uu soo socdaa isaguna marka isagaa qeexi doona qofka qaxootiga statuskiis iyo goormuu isku bedeli karaa dhalasho qaadan karaa sida loo qaatay dad badan oo soomaaliyeed hadda ay uga mid yihiin baarlamaanada adduunka ay ugu socdaan ay u codeeyaan xuquuqdaasna sharciga jinsiyaddu aan soo wadno ayay ku xusan yihiin markeeda imaanaysa guud ahaan waxaa moodaa xildhibaanadu waxyaalo badan oo hadday sharciga gudihiisa haddii la akhrin lahaa oo jawaaba bixinaya inay hadda ay weydiinayaan laakiin marka sharciga gudihiisa lagu laabto jawaabo badan ayaa laga helayaa wuuna faahfaahsan yahay qofka qaxootiga wuxuu ka soo galayaa bar dalka meel buu ka soo galayaa meesha u horeysa saldhig booliis ayuu tagaa halkaasuu isu dhigayaa kadibna waxaa la geynayaa meesha ay booliiska ku socdaan warqadaha awaliga ah bilowga ayaa la siinayaa kadibna hay'adda qaxootiga ayaa lagu soo wareejinayaa
halkaasoo diiwaangelintii rasmiga ahayd la siinayo iyo kaarkii meeshii la geyn lahaana markaas kadib loo soo qaadayo marka gudihiisa ayay ku qoran tahay sida hay'adaha ka gaaraya go'aanka iyo wasaaradaha iyo hay'adaha dalka gudihiisa oo duruufaheennu ay adag yihiin haddana dadna soo miciin baday oo annaga wax naga soo raadiyay inaan iyagana soo dhaweyno oo aan tusno sida adduunku noo tusay naxariista inaan naxariis u tusno sharcigan marka inuu maro waxaa u xayiran runtii shaqooyin badan baa u xayiran dadka qaar waxaa laga yaabaa in halkan laga qaadayaba oo halkan markay isku dhiibaan oo duruuftooda wadamada qaar ka naga sii xooganba in loo qaadi karo oo ay sii cusan karaan xuquuq badan bay helayaan markay sharcigan ay helaan marka waxaan cusanayaa waajibaadka dastuuriga ha laga guto waana mahadsantihiin waana isku soo laabanaynaa akhriska labaad iyo wixii su-aalaha oo kaloo loo baahdaa Vote of order, Hildebrand.